وامي بشيني وامي وامي عند خشيني مرضي كفرانو دايلي كمالني سومال لو حي لا يظهر لما كل الدوان ووقع بالسنة إلى لنتها من قرنكا لما هزيك الدوان يا وحى كمدا أيضا كقرنكا أيضا كبوليسكا أيضا كسلوبتا أيضا كإلى لذا حيبها أيضا كسوق دار كي يسيدو كذا أيضا كدبدم بركات أنا بقول هاللي مجا دير دولة يرى يمجا سكالة دولة دير دولة يرى هل كان وحن يسند قلوا ونعسن كلا يا هاي دمان إن شعب كسر هرس ما لنا ذلك يدي بدي سبا توجا يسند قلوا ونعسن Soomaaliland waxa ay leedahay wax soo saar dabiici ah kaas oo u kala baxa xoolaha nool iyo kalluunka waxa kale ay leedahay dhul taqsimeed iyo beero waaweyn sidoo kale waxa ay leedahay bad dhererkeedu gaadhayo 850 km oo isku weer ah waxaan bogaadinayaa saddexda xisbi iyo saddexda gole 18 May awgeed oo qaranku 82 jirsan jiritaanka Soomaaliland oo ku qatamay 1900kii ilaa 1990kii waa muqaddas xuska ay dhiimay wuxuuna muujinayaa madaxbannaanida jamhuuriyadda Soomaaliland xuska sanad guurida 82-aad ee 18-ka May darteed waxa aan hambalyo gaar ah u dirayaa dadka lafdhabarta u ah wax soo saarkaas iyo khayraadka dabiiciga ah ee Soomaaliland leedahay kuwaasi oo u kala baxa kalluumaysatada xoolo dhaqatada iyo beeraleyda waxaanan leeyahay hambalyo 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 Soomaaliland waa dal ka mid ah dalalka Afrika kuna yaalla geeska Afrika waa dal la jaaray Djibouti, Ethiopia, Soomaaliya Soomaaliland waxay ka kooban tahay lix gobol oo kala ah gobolka Sool, gobolka Sanaag, gobolka Saaxil, gobolka Tagdheer, gobolka Awdal iyo gobolka Muradajja Soomaaliland waxay ku fadhidaa dhul baaxadiisu lagu qiyaaso 1,600 oo kilomitir square magaalada xar Soomaaliland waa Hargeysa nabad iyo naxariis korkiino ha ahaatee qaranka Soomaaliland wuxuu leeyahay qaab qorsheed ka kooban saddex doorasho oo kala ah ta madaxtooyada golaha deegaanka iyo agabka wakiilada sidoo oo kale qaranka Soomaaliland wuxuu leeyahay saddex xisbi qaran oo kala ah wadani ucid iyo kumiyad sidaa daraaddeed waxaan ku boornayaa dhammaan bulshada Soomaaliland inay isku soo baxaan si nabadgelyo leh xuska ay dhiimay kaasoo ku salaysan sanad guuradii 82-aad ee madaxbannaanida jamhuuriyadda Soomaaliland qaranka Soomaaliland wuxuu ku taagan yahay saddex dhallaar ama saddex waaxood oo ka kooban waaxda sharci dejinta waaxda garsoorka iyo waaxda fulinta laasibada 18-ka May xuska sanad guurada 82-aad waxaan hambalyo u dirayaa saddex dhawaaxood waaxda sharci dejinta waaxda fulinta iyo waaxda garsoorka xuska munaasabadda sanad guurada 82-aad ee 18-ka May awgeed waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo meel kasta oo joogtaan.